بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد كسر دواتان برنامج كيجي مرتدى صومالي ساعات ودوغو براتين تدواد والباء إن أكبحو تيفي غان صومالي ساعات مانتا برنامج كان وحا مرتي إنوغوه دلنيرا صوماليات ودلنيرا دي وحكو براتي كونا كورتي دلالكا ديبادة غارهان عرغان إنجريسكا دلنيرا داس وحولة بادن وي قبتين أرحبنا مانتا دي ربيغا أود بادني نو أغولادو inaan ka sheekaysano idinkana aad nala daawataan oo aad nala aragtaan dhalinyaradan oo leh urur lagu magacaabo ururka ardayda iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed kaasoo ah mid ku firirsan caalamka daafihiisa oo nahayn mid ku eeg carrigan Ingiriiska oo kaliya dhalinyarada istuudiyaha ila fadhida haddii aan ka bilaabo dhankayga midig وحايلة فديدة إكران محمد عبدي وهاتن دياري نيسا PhD دقالها كونا دياري نيسا جامعة دا كتا لمقالة دا لندن أما كولج كويا لمقالة دا لندن ولو يقان كولج of economic school ولندن إيو بانكيغا بدعو فديو قاسم محمد علي وآه نمبرتي علميغا تيولجيا دا oo ah qaybtiisa sida faaritaanka ama ka warqabka ogaashaha batroolka oo aad moodo baryahan dambe ummada Soomaaliyeed inay dhaga badan u taagan yihiin xaggaas. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Soomaalisaar. Marka hore waxaan rabay Qaasim adigaan kugu hormariyaa inaan ku weydiiyo ururkan muxuu yahay? بسم الله وكما ستا والكي بسم الله وكما ستا مركلة إنا دا موسوعة سنتين تيفيغا سومالي ست أوركن اللي راه دو World Wide Somali Students and Professionals WSB أما با سومالي هادي عندان إسكاشيغ أرددي أقوي عمدا سوماليات وحان أساسنا إي مدلق جوغو كدواد لوساني بر وانا برنامج أما movement ama urur isku tagen arday iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed waxa muhiimadda u ahayd in aan maartay dadka wax bartay ee Soomaalida ah ee ardayda hadda sidaan oo kale ardayda jacaylaksi baxay iyo ku horuga baxay dhaqaatiir iyo nurse iyo geologist petrologist ee wax kasta oo wadan u baahan yahay in aan markay wadamada adduunka ka qalin jabiyaan aysan caalamka taafihiisa kale u shaqo tagin ee aan isxasuusino maanta waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan anigu waxa jeclaan jiray inaan dalka qadar oo kale markii aan jaacada koob saddex bilood ugu horeeyay waxaan rabay inaan petrolka markaa dhameeyo wadanka ugu horeeyay aad inoo qadar noqdo laakiin maskaxdayda saddex bilood kadib waa isbedeshay qadar markaan tago oo aan caruurteyda sii weynaadaan inoo soddon sano afar sano ka shaqeeyo wadan ma lihi hatana ingiriiska usoo laabanaa marka waxaan sameynay si ardaydaas iyo professionals markay noqdaan ay qalin jabiyaan ay xasuustaan inay wadan leeyihiin wadankoodina isku baheysan san wadankeena uga shaqeynaya Soomaaliya Muqdisho Hargeysa Kismaayo you name it bay dabo inaan dadkeena dareensiino dhahno okay wadduun wax ka baranay laakiin wadankeena u soo laabanayna asaan u laabanay aan ummadii dareensiino mustaqbalka boqolka sano soo socda in abaarahan iyo baahidana lagu yaqaan laga gudbo laga gudbo insha Allah ikraam waxaan rabay inaan ku weydiiyo ururkan waxa ugu magacowdeen ururka iskaashiga ardayda iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed ama dadka xirfadda leh ee Soomaaliyeed dad iskala magraa hadii ururkan da ugu weyn miya jirto oo ku xiran yahay da'das qofkaas duug gaaro soo ma gali karo markuu soo galayna da'da shuruudihiisa maxaa ka mid ah qofka rabo inuu ku soo biiro shuruudo ma haysano qofkii hadduu haysto dareen uu rabo inuu waddankiisa caawiyo wax kasta background kasta ka imaado ama jaamacadeyn ha noqdo ama ha barto wax profession kale ah absolutely waxa waaye da'kuma xirna da'na absolutely kuma xirna da'kuma xirna okay taas waa fahmay dumarka doorkay ka qaadan karaan dumar waa muhiim because family walba dumar baa wada I believe in wadankana yes government ka rag baa ka bixa laakiin hooyooyin baa u baahanahay so
دمرك وا very important إني كقريب غيران. أما سؤالك سواء كويدي ما دام دلك أوبر كرسني. صح. وظروف بدن أو إباتها إيه كجيران. صح. والله جاي أبو نك رجع إنه وحي أبو بدن وديار جرو بكره. إنه سا كقابله. تا انت ان لاق باس لي راهي اذن قاداتين قبلي صوماليات اي وحبرتي اي للربي اني نقضان كوا كلانا اي كضايدان انت لاق باس لي راهي ديار بادوتين نظر شاز قشان ان شخصي اهانا دي اني اسكالة هلنا ابسلولي اني ودن كنا كلها بتاربا امكا دوحان لماني PhD جيجي in London School of Economics aan haday waalidka iyo galaadaan insha Allah ee wana wadanka ina wadanka u shaqeyn rabaani ma doon ina carabiga meelaha saado dadba ma santay ee qasim ee urkinan ila yahge garsiisay bismillaah again urkan maalintii aan marka sameeynay aan ladnaka aasaasnay waxaan isticmaalnay aalada internetka oo aan Facebook sameeynay YouTube ka sameeynay تويتر كسبناي مركا عالم كدافيسة وعلي كرنا إلا حد أدان سوالان كوسو قاتو ماليسيا كوالالنبور تشاينا إيجيبت أستراليا نيوزيلن أمريكا كل مركا كان لنا ترونتو كندا أوتوا سياتل واشنطن أوهايو مينيسورا ميلا عالم كسبنا بنا جرماني دنمارك نوروي هذا نوع إلهي أقول كاري ما أنت هدي أربعة هنو إسكاشي عرض لي قيانة سوالف هنا تشينيس على هذا النوع وما بهنا أنا كترجمان كنا أقول إنه عرض لي قف كل غلن جبيه سهل إنه تشينيس كحال دم ما أنت وحيل إنه من نرويجيا لا بعض إكرام وأكو أفر زي نرويجيا كحال لو قد كست دون كحال هذا النوع مركز لوفرش بيقول له قدرة قرار مركز اللي بقول له قدرة نحن مركز خارج سبته أقف كست تايلاند قف جوجو أتوقع هنو عرض لي كمل داتا بيسك كنو جرو تاسك سامات أن كوفة إن مركا ودون بدن الحمد لله وضد بدر أكتيف جوجان وجدد لوس مين وحيد إن دتك أكتيف كأه أما دتك أو دقائق سمايو للسكحرو أنا جا واحد كلام يمد ما الحين إن السكحرو دتك دلالة يو وفكر في علمه وسلان يمدو ذا يسوم يمدو ذا يخالص تاعي وعن إن أورجوني كحرنين وعن المحل إذا ذا دنجوني ودنين إن وشجنا مبدأ أنا هل مدو وشجنا سدة وشذا ما أنت عنو الله هاي وقت جانا جرنا ينوم كنت صنع لحدا صنع كدي عم بقول صنع سكر حتى ما جري دوتي بقول صنع حتى كدي بقف كده نور بقول صنع قليل ومدير دوره سدا وحو ناقصن أو لجسي أه وراقصن وقتنا مركا حسن محمد دادت كوين اللي حلقة لو دادت كل وقت طبعا واحد حلقة دادت كل وقت إكرام إلا أحد واحد لابو عاد قاتين ودادت كل دي كرو أركان أنتي يجري وحاسو سمي مجرى absolutely and سنة كيوهرة رمضان كمركا أحد مالي والبو حنو قودن اني امد سومالي مير والبا كتشو غنبا مركز projects كاسانو سمينا سمتكي هورا very successful انكو اهن وحانا وحا واي وحا نغا لا اسكا اروري نوا وحا يسانا نغا organization اما NGO نغا دم بيما اهن وحا نغا اردديني ان سوكرنا عنده هني ولا لهن ودن كتشو غا بش رمضان افوركا انو سين ان شاء الله إن شاء الله كان واسين دون تانا دي إن شاء الله إن شاء الله قاسين وحان كويدين لها ديغان مادام كلي هادا قاد أرور كاستيين مجرد وضا هادا قاد جاحتين وعاد وقت الهادين مركوري وحان قوانينا وحس وحس مركان بمينا وحكا لقوانينا صح سيدة ولاشا إكرام شاكتي وحقبت كاني وحاكمي دحا تان كلها تبوانتي باس dadka la qoodinay bisha Ramadaan droughts ka wadanka abaari markay ka dhaceen aad u maartay campaign ugu sameeyay 1000 qof aan qoodinayna bisha Ramadaan ka waxa kale kamid ah la dhigi kara muhiimada ugu weyn ee dadkeena ku boorarsareen waxa tahay labada sano la soo dhaafay barkii waxaan ku dadaalnay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoonyahanno ah aan database u sameeyno oo aan maanta adaw baahda dhaqtar ee wadaw baahda muhaddisada architect qof ah oo sameeynaya oo database ki inta is register gareysay la kala xiriir karno إن عندك إله بقلبي جود ميدان كرا لكن فيجن أهان أن كم ذي إنه إسكو يمادن أيقون قبيل لهن obviously 4.5 سومالي سمعنا تقارن إيه سنجرين أو أنا لهن قبل كاسان كيمد سومالي أنا هاي ما كنتش هكيمد هرجيس هكيمد بوساس هكيمد
إنه بردنا كمل ما شرط كي ما وانا قبل قوة مهمة قبل كاجا كده لا تي يعني قبل هل بردنا كل شيء هب هذا مو فرح صنع مركز تينا بردنا كل شيء قونا عن جريين والله شيء ذي كم يتعب طبعا مرك لكن قبيلة حبيلة كيمد قبيل فلانة كيمد وحاس وحنودين تتك أو مارك إنه مسكح ذي هري مرك وحقبت كان نجومي مسوح عليه كرا مرك اللي قصوا تجبارة يعلمها إن قب كان إله قلب قدمي ذي لكن عند ذلك بحني سيد عن أنت صار لني رأه aan isku keenayeen oo aan umideen lahayn si wada koodii wadooda u soo jeesta laakiin ma jirta qodob dhahay hadii aad damaanad loo baahdo adiga ka raaminaad baxdaan waladin oo yani cid idin bihi karta baxa meeshaas aad waxa jacaysa looga baahan ka soo qabta masuwa un qofka iyo waxa ku xiran tahay un rabitaankiisa okay waxaan sameeyay taas waxay nagu soo celinaysaa barnaamijka waxaan sameeyay barnaamij leeyahay socdaalka socdaalinta oo kan ama approach restore homes 2012 wuxuu bilaabanayaa this year waana bilaabay oo dadka mid waa tan wada kuwa soo shaqeeyay July waa bixinaa insha Allah taala macnaheedu jeedada waxa qofka ma asaga istiraaya mise idinka dooranay qofka baxay absolutely the point ka kusoo xitaa database afarne dadka u sheegnay saddex xeelada dooranay tashada sanadkan waxa dhaanay yes wadankan rasmi u baahan yahay wadooyin la dhiso bridge la dhiso dadkiina waa haysanaa dhislaha laakiin waxa dhaanay sanadkan horta aan ku bilaawno saddexdaas barnaamij qof kasta oo barnaamijadan ka qayb qaadan karo qof kasta ka qayb qaadan karo maaha qofkii bartay travel and tourism ma dhahay aniga meel afriisanaya shaqo kumeli wuxuu naga caawinayaa admin iyo waxyaalo badan oo naga caawinaya marka waxaan sameeyay saddexdaas qodob this year waxaan sameeyay oo insha Allah taala dadkii markay laabtaan saddexdan barnaamij ka shaqeeyaan mashruuca noogu muhiimsan waa beera mashruucaas waxaan u dooranay abaaraha soo noqnoqday mar walba dadkeena baahida u dhimanayaan in dhulka sanaga oo haysana baahi loo dhiman mar dambe dadka hadda aan awoodno database ka noogu jiro oo dadkan kun qof anaga muddo noo diyaarsan awood in kulaataan professionals 600 qof ku dhawaad already was diwaan kariyan kaas qof oo professionals gidkii oo dhan hadda marka maadaama aan anaga awoodin inaan qofka dhaqaalihiisa bixino oo aan dhahno orod gobol hebel aad ama waqti hebel lagu baahan yahay ma dhihi karno dadka u sheegnay hadda bishi sanadkan kaliya 80 qof oo baxayso oo alxamdulillah professionals student iyo dadba isku jiro dadkaas marka waxaan dhahnay magaalada aad tagaysid noo soo sheeg gobolka aad tagaysid barnaamijka naga tirsanay database ka u sameeyay waa isla xiriirna interview ka qaadayna qaar waa ka qaadnay marka dadku waa optional hadda wax ah laakiin markii umada Soomaaliyeed aan ka rajaynayna insha Allah taala ay contribution ku bixiyaan oo qofka adigoo kale qaynigo kale dad kale oo kale hooyooyinka aabayaasha dhageysanaya ay dhahan waa ka tirsanahay ururkaas waa raba wadankayga dalkayga wax loo qabto toban toban baan shan baan bishii isku qoraan aan budgetki ugu talagalnaa aan haysano dan waa dhihi karnaa qofkii okay saddexdan bilood wax ku baahan magaalada tusaale ahaan Kuntuware ama Qoryole aa ku baahan inaad isbitaalkaas kasoo shaqeyso caafimaadkaas dadkaas soo toobartid gabadha joogta maxaa la yiraahdaa Baraawo kale Baraawo ku baahan inaad sida loo dhaliyo dadkaas waa awoodi karnaa marka inaan dirno oo dhaqaalihii ka bixino laakiin adoo dhaqaalihiisanin oo anaga adduunyadana ma barino cidna ma daan socono umad Soomaaliyeed markayna taageerto kadib shuruudahaas waa leenahay waana dhaqan geli doonaa laakiin waxa ka horreeya wax walba say dadka ay insha Allah u taageeraan waxaan ku xiran tahay saad dadku uga gartaan dabcan insha Allah ikraan waxaan rabaa madam uu hadda qaasin dhaqaale ka shanqariyay iyo qofkii bixilaa way qofkan hadda waxa ay muuqataa sida uu qaasin sheegayo rabitaanka qofkii inay tahay sax meesha uu aaday iyo xilliga uu baxay labadaba idinka urur ahaan mu register gareysan tihiin madam aad tahayna qof hadda dhaqaalaha bartay barasho maana hadda weliba meel fiican kulay aqoontan meeshii ugu dambeysay alxamdulillah aad ka maraysid maxaad is leedahay in dhaqaalahaas isaga ururkan qaabka loogu heli karo ma in dadka wax loo weydiiyo oo dadku ay qoraalkaas ay sameeyaan baa mise qaab kaleeto oo sida aan aragnay wadamada fundraising loo suubiyo maadaama hadda aan hoos ka bilowbeyno aan wada ardaynahay fundraising baan ku bilowbeyna charity organization baa hadda ka bilowbeyna insha Allah like in the future waxaan doonaynaa in aanu haysano business oo isagii lacag generate kareeniyo so dadka mar walba uma baahnida lacag weydiisid inaad as a company ama as a organization inuu isagii expensekiisi inuu iska bixin karo inuu isagii soo dhigi karo so long term insha Allah taasna isku dayanaa inaan sameyno marka qaab ka rabtaan inaad u bilowdo hadda waxaan ku bilowbeynaa insha Allah t-shirts aan sameynaa ay ku soo leebdeen insha Allah waxaan sameyn doonaa xitaa fundraising events and seminars insha Allah beeraha markan ka bilowno ee Soomaaliya
إن شاء الله يدي بالعكس سوق الناس هذا ما دائما investment بدنك سمينا قلبتي وحلا نجا يسنينا مركا إن شاء الله مركا أدو السنة لا بس أنا كبعدي أنت نقول قادر ناس بها نقول قادر إن شاء الله إذا العكسي وحن جينا ما هي وح كبدن سوق سوق الناس أمتي سينكرنا فقط مركي إنك حجها هذا صلب قديمة والرحان والرحان مركا UK UK وأنا شاكو بالعوني جامعة دان University College London UCL وأس أسك مجال هذا أن جامعة دي إنستيتيوت كأو أساسني سيدو كلا جامعة هذا بدن سيدا دي غراند دي اللي قتل كلا لندن سكول أوف إيكونومكس يو محل جامعة لك ويست مينستر يو جامعة هذا بدن وبدن كم يدر أيام ما أرتد لأن يرد سكول كأنه كواس أبيس نوع لكن أدريس كأه as a company a non-profit organization ah wa Kensington xafadariyada halkaas ay base kunoo ah oo registered sababtoo ah wadankan waxba kama sameyn kartid adigoo aanan registered ahayn marka si aan official wadanka u raacno sharciyiisa madam dad anagu caawinayna wanaag sameeyayna hadana sometime you know waxa qalad ka iman kara dadkii si qalad loo fahmay kara dadku askartay halku these days ma fiicno marka si aan wadada sida aan maartay sharciyan dawladda aysan waxba dhinac noogu imaanin waxaan sameeyay non-profit organization number and halkaas ayaan base keenay West London ayaa position keenay inshaallah ee qaab ka dadku wacyi gelisaan raba inay idin ku soo biiraan ama ay noqdaan mise intii aan hadda u sheegay tirada hadda qasmi u sheego oo ku ka ah waa idin ku filan maya absolutely not waxaan dhalinyarada these days Facebook baad u isticmaalaan marka waxaan haysana Facebook group and qofol bo doonaya inay ka qayb galaan WSSB web page no waxay sanaa way gali kara way registration karaan and kun hamiga leena kun nagu ma filna dad waxaan doonaynaa umada Soomaaliya dhan insha Allah ina school the keno oo wadankeena ina hagaajin insha Allah waxaan rabaa inaan ku idiyo maadaama hadda idinka atiin dadki wax bartay oo daayirtaha isfahanka bariyaha nawaalidka iyo dadka yar yar oo aad hoga aad mudda in uu jiro gaad kuwa idinka yar yar ee hadda college ka dhigta ama hadda bilaabay jaamacada ku jiraan dadka naftirkooda alla ayaga xataa gargaar bay u baahan gargaarkiina ku jiraan kuwaas wax qabadkeena ama barnaamij kan isku nimaysan xuq qabano oo waxa kamid ahaa barnaamij career event waan ugu talagalnay ma ardayda yararka ay soo baxayso ee hadda GCSE qaar dhameynayaan qaar A levels dhameynayaan qaar jaamacadaha u soo socdaan oo barnaamij kasta waxaan ugu talagalnay London waa ku sameynay dhowr mar insha Allah taala Birmingham waa ku sameynay 16 ka bishan sabtida maanta ah sabtida kale hadii aad mid sabtida oo sharahay teeda kale waxaan rajaynaynaa insha Allah in aygana la kulanno ardaydaas oo kale marka muhiim ay noqotay maadaama inta badan dhahno wadankii u laabanaynaa wadankii loo noqdo wax laga qabto waaye wadan waxa uu laaban kar kariyo qof oo wax bartay ama successful ah asaasaysu waxa noqon kartaa ama business wax ku sameystay dhaqaale wax ku sameystay ama you know ganacsi wax ku sameystay laakiin muhiimadu waa ah in qofka xirfad leh wadanka wax uu qaban karo bas qof dooda iska ama iska caray meesha naftiisa waxba kuma tirin cid wax kuma tiri karo marka ardadaas muhiim ay noqotay inaan ardada xataa waalidiinta u baahan in laga caawiyo sida hadda Birmingham maadaama aan joogno magaalada Birmingham in laga caawiyo ardayda la yiraahdo okay meel hebel waxa suu imaanayo dhaqaatiir engineer geologist imaaw dhageyso la sheekeyso muxuur ma qof inuu barto and sida darteedna ku jaamacadaha ku jiraan si dhameynayaan insha Allah taala ayagana aan professionals ka shaqooyinka ku jira hadda aan u balamine marka eventiga hadda lanta ku qabano kale laba wajiyad ahayd midna waxaan u sameeyayna ardayda jaamacadaha soo aadi rabo oo waxa u sheekeynay kuwa jaamacadaha si dhameynayo waxa la hadlay ku already profession ku jiro oo shaqooyin ka wadanka qabto marka muhiim ay noqotay waan ku dadaalnaa in next generation ama ardayda soo socota jiilka soo socdo aan u faa'iideyno ama u sheegno wixii wanaag ku jiro si ayagana bulshada ay wax u qabtaan mustaqbalka bal si aan fursadan maanta aad nala joogtaan aan uga faa'iideysano ayaa waxa dhici karto hawshiinni hawlan hayn in aan idin weydiino taasna waxa keenayso baahida jirta ee dad idinkoo kale ah loo qabo hadda iskoolada oo kale marka ciyaalka ay dhiganayaan dugsiga sare halka ka soo dhigateen college ka loo yaqaan year 11 year 10 waxa jirta iskoolada dad la taliya oo ardayda guidance wax leeyahay siya oo haga wadadii ay mari lahaayeen ku haga haddana waxa arkaysa college ka markii la gaaray ilmihii oo isbedelay sanadkan kan dhigtay dhahay wixii uu qaatay way ugu cuslaadeen ku kala u wareegay taas oo kale intee baad idinku dareensantay inay jirtay way jirtaa
هذا نحن الصومالي و أردت يريركا إن شاء الله مركي كتيران كولجدي أي 10 كي 11 كيو إن up to year 11 أما year 10 وفيعي إن كولج مركي جاران ومركي أي لغلوقة كلان وأنا وحواي وقتي وقو مهم سنة أي يعني future كودس سمي سنة هايين إن شاء الله WSSB وحن مرة بس كدينا إن أنا توصنو ولا نهن إن أتيران أبدي سومالي رو حبرتي وأي رول مودل كلي كان كران وحن سكدينا إن professional وده كلي دوني نكينو سومالا دانا وحن وده شعلنا هتختاري إنجنيرنا وده نقول لكن وحن سكدينا إن توصنو إن وح كلي دوني journalism إن برن كرتيد إن English literature إن برن كرتيد aan marka waxaan isku daynaa ina yaana ina dhiri gelinno ina bartaan ku xitaa ikram 12 ka bishaan waxa ii sheegtay ina xaflad meeshan ku qoonaysan xafladdaas ma hawshaas qofka wada inaad adiga taa sida qasan ii sheegay xafladdaas ujeeddadeedu maxay tahay maxaa soo qabanaya aan ujeeddada ugu weyn waxa way horta inaannu tusno ama ka sheekino WSSP ina garsiino magaalada Birmingham والدين تيارتي دبا اي ايو انا كشاكينو ان operation restore home projects كان سمينينو او يعني ان professions كيارتي دي سومالي ونقونا سجولاي ان شاء الله ايو career events كيالان دونا او هدنا انا دانيرت انا ديگ ديگرينو وحبرشادا انا نو واي وحبرشاد ومهيم واي ان اي انا توسنو انا چرتو انا ارتي سومالي وحبرتين اتران dad koodina wax tari kara absolutely oo ah dad iyagi lamida oo qorbaha ku soo koray ina qaar keen waligaan Soomaali ma aadan laakiin haddu waxaan haysanaa hami ah in wadankeena caawino anagoo qorbaha ku soo karnay sayna tusnay inay jirto dhalinyaro dooni inay wadankooda in caawiyaan xafladda isqaar ka tagna wada taqaas bismillaah xafladda waxaan rabnaa inaan laba qaabad ugu talagalno insha Allah قبت هره وحان اوغو تالا قلنا ان عان تسنو والدين تنت جوكتو اما UK قاسة المقالة دين ايو برمنغهام ايو واحا اودو المقالوين كودو دو ان عان درسينو مادام عان داث professionals اما عرده دي جامعة لها دمين اي عان اي ان عان ودنك هلا اذكري عان دهين ان كو انت جوغنا عان جعلنا ان اي واح قبصدان اي سوكران سابتو ودنك واحا اذي كروقف واح قبصدان اما واح برتاي marka waxaan rabnaa insha Allah ta'ala waalidiinta inta joogto inay maalintaas nagala soo qayb galaan dhalinyaradooda keenaan wiilal iyo gabdhaba ay wareystaan dadka professionals ka ahaa dadka jaamacadaha ku jira ama dadka wax bartay si ay u dareemaan in walaaluhu Soomaali ah wiilal iyo gabdhaba leh rabo inay siiyaan talo advice inay siiyaan taladaasna ay ka caawinayaan qofkii kii beeraha rabo inuu barto kii rabo geology inuu barto kii dhaqaalaha barto kii caafimaad ka rabo inuu barto marka sidaas ayaan ugu talagalnay barnaamijka qaybta hore oo aan ku caawinayno ardayda jiilka soo koraya haddirtan waxaan rajaynaynaa insha Allah hooyooyin kasta inay nagala soo qayb galaan hooyooyinka iyo aabayaasha intaba qaybta labaad xaflada waxaan ugu talagalnay insha Allah tacaala si aan u tusno ummadaana dadkii maasha ku bartay oo kii caafimaad bartay kii dhaqaale bartay kii geology bartay annaga wadana leenahay wadana ka nimid you know maankasta qaxooti inaan noqoto ama das gabadha qaxootiga dhala ama wiilka qaxootiga dhala ma socon karto inaan dhahno cilmi waxa ugu qeyr badan ka dadka ugu faa'iideeso marka inaan wadankeena u laabano July laabaneena u sharaxno waxa sameeyneyno dareensiinana hooyada iyo abaha Soomaaliyeed hadii aadan anaga waxaan aan sameeyneyn adiga aadan taageerin anagana meel ma tageyno adigana dal ma helaysid simple marta waxa dal isku dhimo jirta booya kasta waxa laan wadanka ala naga qabto laakiin dadka waxay ku soo bixiyaan dhibaatada wadanka ala naga wada ala carurtu naga ji laakiin qof kasta marka weydiisid wuxuu inta ku soo bixiyo inuu yimaado 10 kun baan 20 kun baan maxaad ku bixisa wadankaaga inuu hagaago that's the question marka maalin kasta waxa laga fikiraa wadanka ilaahay noo gaaji ilaahay wuu ku ogyahay dadka duca markay duceystaan action ay ku daraan ilaahow ingiriiska igay lama dhihin waa soo socona kulligeen diyaarad soo raacna oo lugay xarid samay ilaahow hadda marku xalana ilaahow Soomaali nabad ka dhig kuwa nabad ka dhig lahayna naga dhigbe oo shilinkeeni waxaan aan ku bixino marka muhiimadda aan u sheegayna stage ka labaad waxay tahay duca ma soconayso kaliya duca kaliya oo qalbiga saxsareen marka ducada xataa wanbaan ku darta bishi dad waxaan tustay in ducadaada iyo ficilkaaga wada socdaan
لكن هذا ترى هذا إلى إله مليونير قدكت مليونير أو فنادم من خكرت وقلت إكران ساعد الله دقيا حكير لو قد دقيا سأسر ربطة إني أقصوق قلان قارهان هو يوينك إن شاء الله بسم الله وحا لو قد دقيا إن شاء الله جامعة أستن يونيفرسيتي وبيرمنغهام كتالة وحا وي سبتي صوص عدم مركبش لحية وانتهي وحن بلوبنا كود إن شاء الله ظهر نمو ظهر نمو وحن كبلوبنا وكارير إيفنتس كيسو إن شاء الله هو يوينكا أبوينكا لأن يرادا إنه وضع إمادان كفا إذا استان وحواي free advice لسينيو وحواي profession كانوا صوحة لأنه وحواي professions كل قد وحي بارتين top كوشرة مركا advice بضم بهايان مركا لغا هاللي سيدي شام عادا لو قل لها وحيابها كوسك وباهين إنه هاد بارتان especially كو college كوشرة يكو شام عادا كوشرة با إنه كفا إذا استان مالنتا إن شاء الله midin ku jiraan hooyooyin dadka kaali doona mesh oo dadka ururkiina kamid oo dadka wax bartay ah aan program ka sabtay soo socda kuma jirto laakiin waxaan u haysanaa hooyooyin badan oo caawiya organization ka waxaan u bixinay the mothers of WSSP baan u bixinay marka event walba marka leenahay wayna caawiyaan waxa naga taageeraan especially untada noo kariyaan hoolalka noo hagaajiyaan iyo dhiirigelinta hooyooyinka kale wax barashada English course yaasha si loo bartiyo waxa soo dhan naga caawiyaan masha Allah maxaa ka filaysan maalinka sabtida ee bisha 16 tahay xafladda aad dhigi doontaan hadii Alle yahay Birmingham qasin wax deel laga ka filaysan bismillah Birmingham waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hooyooyinka iyo abiyaasha iyo dhalinyarada iyo cid waliba masaajidada ku jooga ku kale إن أي إن شاء الله هو مالتاس سكوس سبحان نجلس وقيب كلام برنامج كان ولا بفائدة أيق وجرت فائدة كده حتى أرد جودي حتى أرد جدو معلمها نوسكو في عنا الكولج كي يام جا عدى بسكول كبير قلني إنه غنيسة مثل لبعت إن أي إمادان إن وطع جيران برنامج كودن كأنا أقول أبنني أي دريمان إن دب صوب مال مو يدل كودي يدل كودي كفكرة يدين تود إجران مركا هو يكست يا أبوك است عدي حتى أود ويسمعت سناي ماتو فاميليغا قايب كميدا سو بخدا اي ماتو قفكا مارتي اما هويدا دوين لوو سوتغا ما با قف لوو سوتغو waxa rajaynayna bulshada Birmingham iyo areyadeedu u dhadhow sida Coventry iyo magaalooyin ku dhadhow dadka aroos ba soo aadaan marka qarkood waxa leenahay this is waxa aroos ka naftiisana madama wax wanaagsan yahay tan waxa leenahay waa dantiini ee dalkana ku jirto arda arurta aadan doontaan mustaqbal u baahan yiin mustaqbalka hada anaga ka tashan hadertaan cid nooga tanaysan ma jirto aan muhiimadan waxay tahay in مسج كأنه لقاطان ومدنا وضني أمدل أم nation مدسان هاي هذا قرقر طلع أنا سامو ونحن وضن كأنه عدو كأنه حسم جشت قف كستل عون قش قيسان مركا أنا جن العك مش قيسان وحن حاوسم أن جعل إيو وضني مي يسوع مالني مي إسلامي مو حاليا هدي حتى هذا كوجرين أود وضن ككتكتو وهذا قالها جي وحن كوب حسم فضلا إماو نقول تاجر هنقولي جبيني إنه مش إمام ويس waad shilmaan xitaa kubixin wiis ama sadan ee dhaqaalaha qaybtay barta maadri dhaqaalaha ha waa far badan yahay ee sax marka haddana waxa sameeyaysaa waa phd waa sax marka anigu bachelor ka waxaan ku dhigtay accounting iyo economics commentary time aan dan ku dhigtay hadda laakiin waxaan qaatay economics iyo financial maths soo dhinaca xisaabta ulaxda xoogaa waye anaga barnaamij ka rabnaa inaan soo gabagabeyno ugu dambeyntii Soomaali iyo Birmingham ba maxaad ila dhigra and waxaan dhahaynaa this is the moment aan waqtigi aan dhahayn yaani isku imaano waqtigi Soomaaliya aan anagu is caawinaa adna caawin mayso marka insha Allah I hope in wada imaadaan and sabti soo socda masaajidada tuition school ada laga dhigtay inkastoo maalin sabta tahay insha Allah waxa rajaynayaa sheekhu inuu ardayda sii daay maalintaas ee qasin u dambeyntii insha Allah waxaan ka rajaynaynaa maalinta 16ka bisha hadii Allah idmo in dhamaan reer Birmingham isku ka yimaadaan ogaadana mas'uuliyad ayaa in saaran qof kasta oo dadka dhalinyarada waa gooni laakiin qof kasta oo aad leh oo wax dhalay ogaaw carruurtaada mas'uuliyadda ka saaran in waddankii ay degi lahaayeen ay wax ka qabsan lahaayeen mas'uuliyadda ka saaran marka maadaama anaga aan u kacnay inaan waddankeena iyo bulshadeena ummadeena wax u qabano anagoo siyaasad iyo dana gaar ah aan ka wadanay Ilaahay dirtii Soomaalimo
حق معها إن عادينا مقاعد فريسو أما عاد مال كلا فريسو أنا جينا عدل كنوك قارين صابتو عدل كمسيريد أنا قصرنا كسر مرحبا حنقعد سنة إن شاء الله تعالى معنا تاس حتى بريك كلا فريكودير سكان كان إن شاء الله تعالى سيان دل كدل كم فكرنا ما كنتي وحد كل يحسسني سان من هذا كور أمريس كقاضي طولي رادو حاجي يوسف oo dadku Soomaalida si ay muuro u taqaano ninkaas wuxuu ka mid ah ragii SYL wad maqashay baa maleeyna ninka leeyahay Cabdullaahi Ciise markuu baxayay waa ninkii lagu bedelay talaalkii talaalka waxa lagaasna laga baqay cabsi badan laga qaday inshaallah waa ninkii goostay in ninkaas uu baxo haday cid dhimanaysan asaga u dhinto marka waxaan rajaynayaa idinkana maanta inaad tii oo kale aad tihiin oo u istaagteen dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina inaad u adeegtaan ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu idinka dhigo kuwii arrintaas ay u hirgasho iyagana la yimaada khaalisnimo iyo wanaag dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kobci aragtidaada oo kasoo qayb gal ururka iskaashiga ardayda iyo xirfadleyda Soomaaliyeed ururkaas oo istaagay in uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba wixii awooddiisa awooddooda ah ay u qabtaan waxaan rajaynayaa dadka reer Birmingham inay ka soo qayb gali doonaan 16ka bishan oo ah maalinta sabtida ah barnaamijka lagu qaban doono magaalada Birmingham oo ay dhalinyaradu ay wadaan kaasoo ah mid dhamaantayada faa'iido noole ayaga iyo annagaba intii barnaamijkan oo kala aan ku kulmi doono aniga iyo bahda Soomaali Saad damaanteen ba waxaanu idinkaga tagaynaa ricaayada Alleh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh